indhaha ka shaqeysa waxa la furay markii isbitaalka la furay qaybtana diyaarantay waxaa ka soo shaqeysay dhakhaatiir kala duwan dhakhaatiirta waxaa ka mid ahaa oo muddo dheer joogi jiray romankii oday roman odhan jiray oo inuu tariyaan ahaan u malaynayo waxaa ku xigay laba dhakhtar oo hindiya midna kabuur baa la odhan jiray midna waxaa la odhan jiray dibaarmankan waxaa markii dambe lagu tababaray oo ay ku tababartay helbi aysi dhakhaatiir afar ah kuwaasoo qaybta muddo dheer hayay ay ka mid ahaayeen cali baashe maxamed abiid naasir oo hadda jikiya jooga iyo cali baashe oo koonfur ka shaqeeya qaybtani guud ahaan waxay ka kooban tahay afartan sariirood afartankaa labaatan dumarkaa lagu seexiyaa shan iyo tobanna raggaa ku seexda tan ka mida waxay ka dhexaysaa dadka nabaradu gaadhaan kuwa infectionka ayaa iyagana lagu daaweynay qaybtani waxay u qaybsantaa qaybta jiifka ah ee afartan sariirooda iyo tiyaatarka iyo qayb clinica oonu dadka iyaga bukaan socodka ah lagu eego tiyaatarku wuxuu ka kooban yahay laba sariirood oo labadooda wax lagu qalo oo isku marra waa fariisan karo iyo meeshii qalabka lagu sii kala bedelayo tan horteenna ah shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay saddexa dhaktar anigoo hortaga dhalaanta u qaybsan iyo axmed gaas oo qaybta ah iyo dartan saleebaano dhakhaatiirta qaybta ah oo hadda aynu ugu tegi doono tiyaatarka markii qofka lasoo qalo waxaa lasoo saraa toolis oo lugihiisa kuma talaabsado waxaanu ku gaadhsiinaa ilaa sariirkiisi qofka waxaanu gacanta ku hayna markaanu qallo marka caafimaadkiisu wanaagsan yahay muddo shan cisha ah shanta cisha kadib markuu bursado se wuu ka baxaa oo caafimaadaa haddii qofku jirkiisa dadka isku bogsi maaha ee xanuunkiisu si yardaaho waa muddo dheer badan tahay ese markay ugu badan tahay qofka toban cisho wax ka badan ma hayno markuu ugu bukaan badan yahay toban cishana lama gaado markuu caafimaadkiisu fiicanyana laba cisho saddex cisho dhaktahaas uga baxa qaybtani halkan oo keliya kama shaqayso socdaallo banaankaana way samaysaa beri dhoweyso waxaanu socodka tagnay lascanood halkaasoo indha la-aantu aan muddo loo dhaqaaqin waxaanu usoo samaynay laba boqol oo qof indhahanu usoo qallay ilaa saddex boqol muraayadan soo cajisay aduu tiran laba kun iyo shan boqol ku dhow ayaan meesha wax la qalay wax la daaweeyey wax muraayadaada aanu usoo samaynay haddana muddada ka hor labiyo sagaashankii qaybtu waxay socdaal ku tagtay ceergaabo ay ku maqnaan tuqada cisho iyadana tiro tiradaa ku dhow ay usoo sameeyeen imisadaa hindisaha waxaa loogu jirta in mar labaad ceergaabo lagu noqdo oo ay labiyo sagaashankii ilaa hadda waqti dheer baa kasoo wareegay oonu qabanqaabadeeda ku jirno annagoo hay-adaha la shaakina iyo qalabka dowladda ee iskaalku leeyahay istaafka caafimaadka meesha taasaanu ugu tala galay imika waxaynu arki doonaa bal socodka kalii sidugu socdo hawshaasi ay tiyaatarka uga socoto ayaynu hadda filaan doona iyada oo muuqaaladan waraysigan iyo guud ahaan operationkan ama hawshan indhaha dilaacinta ama dooxistu ay ahayd mid waqti hore oo sannadihii hore ee telefishinkuna bilowga ahaa ahayd waxa aanu ugu talagalnay in aanu guud ahaan ku xusno waqtiyadaasi oo dhinacyada qaar marka la eego dhaqaalaha dalku uu waqtigan iminka halka u marayo ka wanaagsanaa waxaa sidoo kale socon jiray dhaqdhaqaaq kala duwan oo kuu waajaxnaa dhinaca arrimaha bulshada inkasta oo dhakhaatiirta reer somaliland ee tirada yar ee iyaga takhasuskoodu yahay dhinaca indhaha haddana weliba aan muddooyinkan dambe oo dhan helin wax tacliin ay kor ugu sii qaadaan intoodii hore ee ay la baxeen haddana waxay si hagar la-aana ugu adeegayeen bulshada qaybaheeda kala duwan
waxa mararka qaar la kaashan jiray dad iyagu ka yimid ama khubaro ka timid waddamo aynu saarnahay, iyadoo ilaa iyo imikaas sidaa xasuusan tihiin ay dhowaana dhakhaatiir ka socotay dalka Kenya, iyaguna ay yimaadeen magaalada Borane oo ay indhaha ku seexayeen, iyagoo in ka badan 300 oo qof indhaha ugu seexay. Waxaa haddaba la hubaa oo dhakhaatiirta laftoodu ay sheegaan in dadka reer Soomaaliland marka la eego, gaar ahaana tirada waayeelka ah, intooda badani ay haleyso indhala-aantu ama indhaha aragtidooda oo hooseysa. Waxaa dhakhaatiirta qaarkood ay ku sababeeyaan arrimahan dhinaca cuntada ay qaadanayaan oo qaarkood ay ku saleeyaan in ay tahay cunto markaasi kala dhiman. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan waalidiinta, gaar ahaana marka da'da kotofirka ay gaadhaan iyo wixii ka sarreeyaba, bal hadda in ay hawlaha badan ee ay qabanayaan iska yareeyaan, naftoodana ay xanaaneeyaan. Laakiin dhaqan ahaan marka la eego dadka reer Soomaaliland, hooyadu marka ay caruur yeelato uxun bay wax walba ku wareegtaa ubadka ay dhashay ee iyaguna reeraha siile, aabbuhuna maba haleelay naftiisa haddiiba aanu noqonin aabba balwadle oo jaad iyo sigaaru u dheer yahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha caafimaad ee dhinaca indhuhu waa mid ilaa iyo iminka dhibaatadoodu ay taagan tahay, iyadoo dhakhaatiirtuna marka ay isku dayaan sidii dhowaan baa ogeedeen marka ay sheegeen qalliinka fudud ay ku sameynayaan isbitaalka magaalada Hargeysa, in aanay dadku ay ku soo shabaan, waayo qof kasta oo indhadarro dareema ama aragtida indhihiisu ay liidataaba waxa uu moodaa in indhaha loo qalayo. Haddii 50 qof indhaha la doonayo in loo qalo, waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiirta u yimaadaan ay soo booqdaan ku dhawaad 300 ruux oo dhammaantood indhaha ka cabanaya. Arrintaasi ayaana had iyo jeer hakad gelisa in dhakhaatiirtu ay sii wadaan howlaha indhaha ay ugu jeexayaan dadka indhahooda aragtidoodu ay liidato. Marka horese waxa dhakhaatiirtu ay imtixaanaad kala duwan ka qaadaan oo dhinaca aragtida ku salaysan dadka bukaanka ee iyagu soo booqda xarumahooda. Dadka waxaa la weydiiyaa bal hadda si ay dhakhaatiirtu u hubiyaan araggoodu xadka u leeyahay ama ilaa iyo inta uu yahay, iyagoo qoraal ahaan marka hore ama calaamado tusa. Marka dambena, inkasta oo ay dadka qaarkood rumaysanin ee ay isu yimaadaan, waxay kula taliyaan haddii aanay waqtiga diyaar u ahayn in indhuhu la galo, waqti iyagoo 3 bilood, 6 bilood ama se sanad u qabta. Laakiinse sideedaba in badan oo dadkeena ka midi uma dhega nugla talooyinka iyo awaamiirta dhakhtarka, taasina waxay keentaa in intoo laga tago dhakhtarkaasi lala xidhiida indhaha, haddana loo gudbo mid kale oo isaguna indhaha ah, taasi oo laga yaabo in dawooyin xataa kala duwan oo indhaha lagu dhigsanayo ama dhiiqooyina qofka sida uu u yaqaano ay dhakhaatiirtu ku daldalaan, iyagoo hadhowna cabashada ka timaada dhinaca dadweynuhu ay noqoto mid lagu soo riixo xagga dhakhtarka iyo dhakhtarka laftiisa taladii uu bixiyey aanay filin oo aanay u hoggaansamin bukuhu. Haddaba marka aynu eegno isbitaalkan Hargeysa, imikada lafteeda qaybta indhaha, markii dhowaan ay dhakhaatiirtu daaha ka qaadeen in ay qalliin fudud u sameynayaan, waxaa ku soo ceeriyoomay 400 qof oo ka kala yimid gobollada Soomaaliland iyo tuulooyinka iyo weliba waddamada aynu saarka nahay sida dalka Itoobiya oo kale. Bukayaashuna waxay inta badan ay soo booqdaan xarumaha caafimaadka siday doonaanba xanuunkoodu ha noqdo mid indhaha ah amase mid waaxyaha kale ee jirkooda ah, iyaga oo xanuunkoodu uu halis yahay. Indhaha oo aada dhib ay uga mutaystaan dadka waayeelka ah, xanuunada ka haleela waa mid isugu jira doog ama xanuun madaxa hore uga gaadhay oo sababay indhaha oo ay markaasi aragtoodu liidato amase indhaha laftooda wax kaga dhacay. Waxaana marka ugu dambaysa ay dadkaasi noqdaan kuwo muddo markaasi xarumaha caafimaad ama cisbitaalada ku sugnaada, dhakhaatiirta laftooduna muddo dheer ma ay arkin marka la eego daaweynta iyo weliba gacansiinta xagga qalabka ay ku fulinayaan qalliinka. Taasina waa ta inta badan keenta in la kaashado khubaro kala duwan oo ka timaada dalalka aynu jaarka nahay, kuwaasi oo markaasi ku dadaala bal in ay inkastoo qalabku iskaba liito haddana aqoontooda u sii gudbiyaan. Waxa kale oo dadka qaarkood ay adeegsadaan iyaga oo inta badan aan dhakhaatiirta marka ay la xidhiidhaan kadib ku noqonin, iyada oo indhuhuna nabar marka mid la jeexo loo baahan yahay muddada ay gacanta ku hayaan dhakhaatiirtu kadib marka ay fasaxaan in ay u geeyaan. Bal aynu eegno Dr. Oday oo isagu sharxaya mid ka mid a haweenkii indhaha ay ugu sameeyeen qalliinka. Ama infectionka ayaanu ku daaweynaa. Magaca? Ya, Safiya.
sabti waa gabadha ay dhibaata soo gaadhay gabadhaa waraabaa xuray halku kuwuxuna arkaahay abdaal abdaal agteedu ku cunay habeen iyadoo huruda ayuu gabadha qabsaday intaasoo dhan nabaradu ku yaal yaallaan waxaasoo dhan min waysla fuqeen ishaas iyada way ka soo dhacday safiya oo halkaasay ka laalaaday dib baanu uga shaqaynay ishaas way weyday nasiib darra safiyo oo banaanka usoo duushay halkii kale micyaa uu kaga qabtay wejiga ka kujiyeyna oo lafti iyo intaasoo dhan maay qayaxnayna dib baanu u kabkabnay oo plastic fersiga waxa dhaa baanugu samaynay wataa safiyaanu intii tamarteeda ahaa dib u qurxinay ya daanadaasina waraabay kasoo gaadhay safiyana way hurday nasiibkeed dee nafteeda way ka badbaaday khasaaraha kasoo gaadhayn waxa ugu badan ruuxdii gabadhnimo ishoo ka dhacday oo xaggii nuurkaa markaa basafi way fiican kalkor isha kale ka warran isha kale